الله والصلاة والسلام على رسول الله دمان مدحت قبط فريدة لو وزيرة وزيرة دي هرة أقسم يا شجود ماري يا شا مدحت دقن كا وهو هي علي محمد بن عبدة وسوى حلال بدن صوت تاني كنا مرة بدن وزيرية ها أنا جو وريا وحنا تقول سلام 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 عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب وحلا شايفين هذا الكرسوك هو وأنا أقول لك وساوري عن مانتا حفلو ريتو ربي ونينا سنغانو بغير لندن عم شاركا هنبر ونينا دجن ويلا ونينا دوم سياشكي هنجيسكو ويان مالكتين ونينا مالكيس رومين ونبرس ومالك ماركتين نحكي لك هيجي ونكا ودجي ويلكا مانتا وزيركا كوميشنر كاها انتا افكي سيادكي سبالغنى وغيري ايه وقت رمويا ايه وقت رسالي سعيد جرين marka aad iyo aad baan u faraxsanahay xafladiisa joogo isaga maanta waa siibuna ku tahay in ilka uu ku wareejinay maxamuud isagoo aan ka bixin siyaasadii iyo tarii xukuumadiiba taa aad baan u faraxsanahay way ku adkaan lahayd sameey gelkay hadii isaga meesha laga saaro laakiin maanta waa farxad iyo sharaf ay tahay aan rabi xilka uu isagu naftigiisa maanta qabtay ninkii ugu horeeyay muddo gaaban joogay maalintii uu sanaag u tagay wadada tabaca ayuu soo ballan qaaday 500 oo foosto daamura xeerteen aga aad bay saxbu ku tumeeyeen 500 raabi waa looga firi aan baqayda isna inuu xeer ku tagi doono waa tan diyaar aan u jeheysanay doorashada waa halka doorashada iyo guusha uu ka keen doono rajaynaa insha Allah wasaaradda wargeyn maxamuud warsame waan dal yar sidoo sheegay aad iyo aad looga amaanay halkan anu waxaan garanayaa isaga dayn badan baan isla qaaday siyaasadda intuu imuu ku jiray daadiisa ismaalaha dhowr iyo toban sano ku jiraa marka nin haddu toban sano gaaray dayn dal yar laga yiraahdo inuu waayeynaa isagoo laftigiisa ugu cadaayay toban sano wixii aad gacanta ku haysaad ku jirteen guul ka gaadhay waa wax uu sharaf iyo karaamo ku keenay karti aabihii baan saaxiib ahayn aabihii warsame wuxuu ahaa nin aad iyo aad caaqil ah oo amiir ah oo dadka reer sanaabilaad aad u jecel yihiin kartidii uu wataa maxamuud insha Allah taas uu maalk meel ku gaadhaya waxaan rajaynayaa wasaaradda lageymaha wasaarad yar waa wasaarad bari dhoweyd yara luntay oo ku dhex luntay wasaaradda xanaanada xoolaha laakiin waa mid ummadu u baahnayd waa buluug nabiga iminka waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha buluuga maanta haddii maxamuud lageeyo waxaan rajaynayaa inuu ka mara dhalan doono xiliyaanu kuwa kugu jira maa kuwa lagula barbar taagaya maxamuud waxaan rajaynayaa ragga la shaqeeya ee shaqaalaha inuu ka faa'iidayn doono waan leeyahay maskaxdeedii iyo iskuwadkeedii iyo kamaradhinteedii waan soo koobay hadalka waxaan leeyahay anuga hadaan reer sanaagna burca soo dhaafnaa oona ceer gaabaana haddii hargeysa soo dhaafnaa nu hargeysa ku haakan waanu guulaysanaayo dib uma noqono nasiib waxay ahay tahay inaynaan hargeysa dhaafin ninka reer sanaaga inuu hargeysa ku hakan waaya hargeysa meel se uu ka gaadhaa haddii uu waashana xabar uu kaga qaydo siyaasadeenna madiga reebika xabar haysto kale marka waxaan leeyahay reer sanaaga waa ku hakan inay intaa dhexe dadka ka mid noqdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh